واغي بريبا او بحلقا ورابشو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو برامجك وحبرشده يتضبعات كان ديجيستي الوحينو كسو قادن دوناها دي بايدمو ارديد هدان ديگان كان كاقا ورمو واد ديگان ادو بلادن وحانا ديگتا اردي سديتنا حبليو ركاسي وقدوميها ديگان كهيقلادا محمد عبدي محمد او كورما يا حالده وحبرشو حدان لو دبر دايقن حدان حدان تخلو اتكيسن دليش حدان دليش حدان دليش حدان لا سحن او نا قال ديري قالين ها ميو دسم يا دركني هو يو نا قال ديري قالين وي ميو دسم يا دركني حدان لو دبر دايقن حدان حدان دختلو اتكيسن دليش حدان دليش حدان دليش حدان لا سحن ونا قال ديري قالين هاميو دسم يا دولكن وي هوي ونا قال ديري قالين وي ميو دسم يا دولكن سفر شقو دوارا كتاقي ديغان كهيقلادا oo 130 kilometir u jira caasimada Soomaaliland ayaynu guud ahaan barnaamijkeena waxbarashada ee todobaadkan ku soo qaadan doonaa deegaankani waa xoolo dhaqato waxana saameysay abaartii kal hor ku dhufatay deegaanada Soomaaliland dadka halkani ku nool badankoodu xoolahi way ka baxeen taasina waxay sababtay inay ubadkooda waxbarashada u diraan saacad markay ahay 7:00 iyo barkii subaxnimo ayaan u kacay dhinaca dugsiga oo kaga yaala deegaankani dhinaca Waqooyi markii aan dugsigani gaareyna waxaan ogaaday in aanay ardaydu joogin maanta oo ay ahayd maalin khamiis ah ardayduna aanay soo noqonin maalintani markaa dugsigani eegtana waxa ay indhahaagu ay qabanayaan nadaafada dugsiga oo aad u liidata iyo waliba burbur badan oo ka muuqda gidaarada dugsiga dugsigani waxa uu leeyahay garoon weyn oo markaasi ardayda deegaankari ay kubada ku dhex ciyaarayeen markii aan halkani gaaray ardayda oo aan la sheekaystay ayaa qaarkoodii sheegay in maalinta khamiista aanay ardaydu iskuulka dhiganin oo fasax yahay isla goobtaasi waxaan kula kulmay gudoomiyaha deegaanka Higlada Maxamed Cabdi Maxamed oo iga waramay ardayda wax ka barata dugsigani tiradooda iyo waliba sida ay wax u dhigtaan ardayda hadaan deegaankan kaaga waramo waa deegaan aad u ballaaran waxaana dhigata arday 80 habliyo ragba marka iskuulku xagga malaha dabagal la dabagalo markuu ardaygu macallinka meesha dhigta lama dabagalo marka xaqiiqada laga hadlo hoos bay u taalaa ardayda waxbarashadoodu waxay u baahantay in macallimiin khibrad leh ay dawladdu u sameeyso gudoomiyaha deegaankani Higlada ayaa sidoo kale ii sheegay in xidhiidho kala duwan ay la sameeyeen mas'uuliyiinta ay qusayso ee ka mas'uulka dugsiga ku yaala deegaankani Higlada si wax looga qabso tayada waxbarasho ee dugsigani oo aan gaarsiisnayn heerkii loogu talagalay in xaqiiqada marka laga hadlo waqti fog mooyaan waqtiyadan dambe anaga laftayada dayacnay marka xaqiiqada laga hadlo muddo hore waanu kala hadli jiray laakiin intan dambe oo dhan kalmaanan hadlin idinka ka deegaan ahaan maxaa aad qabsateen oo aad dugsigani si ardaydiina wax loogu baraa ku darsateen waxaanu ku darsanay markii la dhisaayey waxaanu ku darsanay in ciidda dhagaxa iyo xoogaba waanu ku darnay goor dhaweyd iskuulka waa soo maray saaka waa imi waxaan arkayay in iskuulka dee xataa nadaafadiisu ay iska hooseyso idinku dadkii deegaanka tihiin hadiiba ay dawladdu idin iman weyday amaba cid wasaaraddii waxbarashada ka socotaa idin soo gaar weyday idinku maxaa u nadiifin weydeen oo aad u hagaajisan weydeen marka xaqiiqada lagu hadlo waxa danta guud la yidhaahdo dadku uma jajabna danta gaarku imika dadku ka ilaaliya marka ayaala waxaanu anaguba canaanta leh danta gaarnimo maanu ka raacna maxamed cabdi maxamed ayaa sidoo kale ka waramaya sababta keentay in ardayda wax ka barata dugsigani hoose dhexe ee deegaankani
ay kordhaan wax laga yaabaa bini aadamku dii horta waa sida khayr uu rabbi u baa laakiin dadku markii adduunku badnaa iyo imaka oo yaraaday iyadoo la nimcaysan yahay alxamdulillaah la nimcaysan yahay waxay waxbarashadu u badan tahay markii hantidii ay yar ururtay waxbarashadu way soo korodhay dadka qaalibka iyadoon aan dhammaynin haddana barbay waa la soo kordhiyey marka halkaa waxaa laga yaabaa inay imaka inay waxbarashadu u badan tahay xagga dadka inay waxbarashadu runto wax la yar fahmayo indho lasoo yeelanayo dadka deegaankani ayaa dhowr jeer samaystay guddiyo dhinaca waxbarashada hase yeeshee suuragal may noqon in muddo ay sii jiraan sababahaasi oo ay kow ka tahay dadka deegaankani oo awal hore ahaa kuwa reer guuraa waxaa laga yaabaa waxaan la yidhaah danta guud ilaa anigana igu daro awal aanu ahaadee danta guud ilaashima la-aantu guddida waanu samaynaa laakiin guddidu waa guddi reer baadiye waxaa laga yaabaa inay markaba baabado siima socoto waxaana taa u caysadee dadku wuxuu ahaa sabauyin waa xoola dhaqato beereley ma lihin annagu oo dad beereley ma lihin markaa caynka ay guddidaas u furfurantaa waa maamulka aan dad deegaan aanan lahayn way mar haddiiba dee guddidii aad samayseen aad iga burburayso iminka dadkiina xoolihii ay raacan jireen meesha waa ka baxay maxaa markaa idiin qorshaa ille markii hore qorshaha wax baabiinaya wuxuu ahaa dadkii reer guuraa buu ahaa maxaa iminka idiin qorshaa waxaa noo qorshaa inaanu ka gudubno hawshaa wax baabiinaysa oo dib looga taransulo dugsigani hoose dhexe ee higlada ayaa waxaa ka howlgala saddex macallin balse waxaa si rasmiya wax u dhiga laba macallin oo keliya waa kan gudoomiyaha deegaankani oo mar kale sheegaya habka ay wax ugu dhigaan ardayda macallimiintaasi macallimiinta halkan ka dhiga waxaa ku jira waxaa halkanka wax ka dhiga saddex macallin midii waxba ma baro cidoo wuu xanuunsaday labunbaa mushaahar dowladeed qaata inta qaalibka horta dee ardayda waxna waa loo dhiga haddana looguma dadaalo dadaal bayse u baahan yihiin macallimiinta wax bartaa macallimiinta ninka yaa macallimiinta waxaa keenaysa caruurtu way ka badantay macallimiinta intaa wax u dhigta ardaydaa badan dee macallinku marku ay laba macallin ay noqdaan ay sideetan yihiin ardaydu waxay keenaysaa halkaa waa ku culays bay leedahay laba fasalla ay meesha ku yaallaan laba fasal sideetan arday sidee bay wax ugu bartaan miyaan ardaydu galaaska koowaad iyo galaaska labaad iyo saddexaad miyaanay kala lahayn ma kala lahaa labadaa galaasunbaa caruurta uulada iyo kulligood halkaasaa la ysu weydaariyaa ama geedkaa marna loogu dhigaa marna intii qaybtii geli kartaa gasha ugu dambeyn guddoomiyaha deegaanka heeglada maxamed cabdi maxamed ayaa maamulka wasaaradda waxbarashada somalilan ka codsaday in labada fasal ee ka dhisan deegaankani loogu kordhiyo fasallo kale maadaama ay maalinba maalinta ka dambaysa ay kordhayaan da'yarta gaadhaysa xilliga waxbarashada fariin degdega imaka waxaan u gudbinaya anigoo miidiyaha u raacinaya inay ay sameeyaan meelaha waxbarashada dowladdu ka samaysantahay inay gacan siiyaan dadka wasaaradaha waxbarashada qaabilsanay waxaanu ka codsanaynaa haddii inay u dadaalaan oo labada fasale dadku ma qaadi karto caruurta waxbaranaysa in naloo kordhiyo guud ahaanna barnaamijkani waxbarashada ee toddobaadkan oo aan idiga soo diyaarinay deegaanka heeglada oo 130 kiilomitir u jira caasimadda somalilan ee hargeysa waa naga intaasi dhinaca farsamada waa ayaan siciid casayr iyo axmed xuseen cali cawaale barnaamijku waxauu si gaara ugu mahad celinayaa sakariya axmed maxamed tabintii anigoo ah maxamed cabdi qalinleh intaynu barnaamijkan oo kale a ku kulmi doonno haddii eebaydmo dhammaantee waxaan idigu dhaafaynaa sidaasiyo nabadgelyo. Waagii baryaba awbax laga waraabsho waxaan ku warwaraynaa waddankiina waxu barta
وهسنينه وابن مينه وروريقي مينه